يلا وحان دول استاجي دونا خطبات دي وشي دي جي حسن نصر الله تاريخي جيد خطبات دا سي اد با لو سوغي غارها ودما دا اسلامك يولي با حتى كوا غارة انت بدن وحان قيمين جي حسن نصر الله يولي با وحيابها وقال دو حسن نصر الله سي وين هو ايدي مريكنك ودما دا غالباتك sidoo kale wuxuu u mahadceliyay jabhada xoojinta ee ku sugan Yemen aad u mahadceliyay sidoo kale waxa uu bogaadiyay guulaha waaweyn oo ay gaareen reer Falastiin gaar ahaan Hamas aad u bogaadiyay marka khudbadiisa qaybihi ugu muhiimsanaa baan soo qaadan doonaa ee wasaaraha maamulka yahuuda ee Benjamin Netanyahu ballan lala galay ee ahayd in shidaalka la gaasiyo isbitaalada waa ka baxay isla markaasna kulley hadalkan maanta aad baa loo filay marka faraqayn kooban muqsameyn doona iyadoo dagaaladan wali ay sii soconayaan yuhuudana ilaa hadda ay yaaban yihiin sida wax u soconayaan haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe saaro oo muuqaalka share garee like tana waa muhiim xasan nasrallah maanta si weyn baa loo sugay ilaa maalmo u dambeeyay TV-da duunka oo dhan baa mataqanaa yaa goobjoog ka ah Lubnaan gaar ahaan Beirut aad bay u sugayeen olalaa xasan nasrallah maxaa u ka hadli doonaa xasan nasrallah waa hadlay hadallo dhaxalgal ee buu ka hadlay oo inta badan wadan badan oo muslimiinta madaxdooda ay ku dhiiran waayeen yuu ka hadlay bal iradda qaar ka mid ah hanjabaadihii uu u dirayay wadamada reer galbeedka رغم من كل التهديدات الأمريكية والغربية والأجنبية قام بعدة مبادرات حتى الآن أرسل صواريخه ومسيراته حتى لو أسقطوها لكنه عندما يواصل في نهاية المطاف ستصل هذه الصواريخ وهذه المسيرات اليمنية إلى إيلات وإلى جنوب فلسطين وإلى القواعد العسكرية الإسرائيلية المحتلة في جنوب فلسطين عدين انت بس عن كغس والله بنا حسن نصر الله وحب أماني حزب يأسق وهو جامني حزب الله وحون الشيء تاني مركي باللابطي طوفان غزة أما طوفان غزة مركي باللابطي وحان سميني بوجيري مالك السبت ده اي قلين ريحة ما استغالك اي باللابين احادي روحي انا قلت قيبا كايها المطا انا وان قلني او لبنان ما كابل لون اتنك هذا الهي هذا رو كوجير ناوي وانا سيوة دونا وانا حوجين دونا وحو ادو بوغادي قابك جبهة ديسة دقالك سعوق القاتين وانا قرب استاقين شو دوكال وحو مهد عليه ايضانا mahad celin aad u weyn uu u sameeyay xoojinta oo uu yiri waa geesiyaal dadaalay way ka dheeriyey saasoo ay tahay wuxuu yiri gantaalay tuuraya gantaalada waan aragnay wiil wadamo ka mid ah muslimiinta oo qabanayo haba ahaatee wuxuu yiri laazim maalin bay gaari isku day fiican baa samaysteen isku day fiican ayaa samaysteen halkaas ka sii wada waayo wuxuu yiri kuwii deriska la ahaaba hadday waxba sameyn waayeen idinkoo ka fog haddii aad soo tuurteen way gaari doontaa halkaas ka sii wada dadaalkiina si weyn buu ugu mahadceliyey sidoo kale waxa uu sheegay in Hamas ay iyadoo yar oo weliba ku jirto muxuu ahaa inxisaar ku jiraan haddana ay guuleysteen ay dadaaleen ilaa milyan ciidan ku dhow oo Mareykan iyo Ingiriis iyo ka socda mataan reer galbeedka iyo Israa'iil yaa wuxuu yiri ku sugan halkaasi markii Qasa ha ahaatee haddana waxay waayeen guul inay ka gaaraan dagaalka inay guul ka gaaraan marka wuxuu aad u ammaanay reer Falastiin gaar ahaan Hamas oo uu yiri waa niman geesiyaal aan loo geli karin ilaahay haddana waxay quusiyeen dalabka reer galbeedka iyo waxa ay maagaraayeen dhan bay quusiyeen waxyaabaha la yaab kale marka markuu Mareykanka u haystay wuxuu yiri Mareykanka reer galbeedka waxay ku soo duuleen wadamada muslimiinta jabhada siyaarta ah ee Hamas
maxaa loo beegsanayaa, maxaa caruurtii iyo haweenka loo leenayaa? Haddii xamaas loo la maagan yahay, waa kan dhulka la isku dagaalaya ma lala dagaalo? Waa maxay sababta xeryaha qaxootiga ah loo duqaynayo, sababta caruurtii yarta loo qaxinayo? 75 sano ayay yuhuuddu iyo reer galbeedkuba ay xasuuq ka wadaan, buu yidhi ardul muqadasa. Saasoo ay tahay waxay kaga harimeyno tallaabaan ka qaadeyna, waxaana guuraysan doono dadka dhulka iska lahaa ee reer Falastiin iyo muslimka islaamka guuraysan doono, waxaana dulli iyo dhibaato u dambayn doontaa Mareykanka, Israa'iil iyo dadka matagana iyada la halmaalo ee halkaas ku naasnuujinayo ayaa halaag u sugnaan doona. Waa hadalladiisa qaybo ka mid. Waxaa kaloo aad u dhaleeceeyey iyadana qaramadii midoobay oo uu yiri way ka gaabisay dadaaladii matagana loo baahnaa. Inkastoon ognahay wixii dhex maray Ameerika hadda u weyn muxuu ahaa qaramada midoobay iyo Israa'iil iyo Maraykan isku dhacsan yihiin, oo ninkaas la yidhi Antonio Guterres waa inuu shaqada ka tagaa, oo ay ku haysteen in mataqaana uu yiri waa dadkaas masaakiinta ah ha la caawiyo, mataqaana caawimaad la gaarsiiyo tiiya mataqaana ka xumaadeen reer galbeedku ayna ninkaas ku haysteen. Saasoo ay tahay marka wadamada dhammaan codka fiidtooga iska leh waxaa loo baahnaa inay ka qayb qaataan, ayna u ogolaadaan reer Falastiin inaan inxisaar la gelin, laakiin dhammaantood arrintaas way wada qaateen. Intaas waa qaybo ka mid ah khudbadiisi. Waa sii wadi doonaa oo barnaamijkana insha allah ka samayn doonaa. Khudbada way dheereed. Benjamin Netanyahu waxaa wadahadal la galay Qatar iyo wadamada qaar ee galbeedka, waxaa lagala hadlay in dadkaas masaakiinta ee dhibaatada haysata gaar ahaan isbitaalada ee hadda gawaabsiga ay yihiin dawada in dawada la gaarsiiyo. Wuu ogolaaday, ballan baa la galay. Laakiin de yuhuud maxaad ku taqaaneen? Yuhuud maxaa ku taqaaneen? Yuhuud waxaa weeye waa dad aan ballanta ku wanaagsanayn. Ballan haddaad la gasho waa ka baxaan. Saas daraaddeed ninkii ballanta waa ka baxay, wuxuuna yidhi wax gargaaro la gaarsiin kara ma jirto, wax shidaaroo la gaarsiin karana ma laha. Maalinta insha allah inaad maqlayseen markay lahaayeen xamaas waxay ku dagaalayso waxaa weeye waa isbitaalada dawada, isbitaalada shidaalka u yaalo iyo ku diridaya. Saas daraaddeed marka waa in tilaabo laga qaado, yuu lahaa oo isbitaalada duqaynana yay lahaayeen. Hadda marka ballantii lala galay ee ahaa in isbitaalada dawada la gaarsiiyo, waa kan uu ka hor imaaday oo uu dahay laba gaarsiin karo. Dagaalka xaggee buu marayaa marka? Dagaalka xaggee buu marayaa? Xamaas waxay samaysteen godad waaweyn oo ay kasoo duulaan tageen, sidoo kale waxay sameeyeen gudad iyagaa macmal ah oon la isticmaalin. Mareykan iyo Israa'iil waxay ku wareersan yihiin marka godkan makii saxda ahaa ee xamaas isticmaalaysay ee kasoo duulaysay miya, mise waa kii macmalka ahaa ee u sameeyeen? Intaasoo kun oo god bay qodeen, intaasoo kun oo god markay qodeen kuwa ka mid ah iyaga isticmaalaan, intaasoo xabo aan la isticmaalin ciidda ka yarna way jiraan iyaga, way ku wareersan yihiin marka. God hadday helaan oo ay galaan wax ka heli maayaan. Godadii kasoo baxayeen nimanka iyo kan iskii saxda kii been abuurka ahaa kala garan waaye. Shan markii iraaha la isin maxay tiri godadka waan sii siyaadin doonaa, waana gaarsiin doonaa gargaarka reer Xamaas, Xamaas iyo reer Falastiin intaba waan gaarsiin doonaa. Iyaga laftooda waxyaabihii ay sharci ay ka hadlayeen iyo qayb mataqaana ka mid yayeen. Barnaamij waxaa diri doona insha allah aan ku falanqayn doono kan ka baxsan maadaama barnaamijku u dheeraanayo. Qatar waa dowlad aad u yar, aad u yar markii adduunka loo fiiriyo. Saasoo ay tahay haddana waxay kulmisay wadamo badan oo cadow iska ah iyo iyada mataqaana kulmisay. Maxaa ka mid ah dee Israa'iil iyo nimanka la yidhaahdo Xamaas halkaas ku wada sugan yihiin, oo waxay ku leeyihiin mataqaana Israa'iil halkaas mataqaana ku leeyihiin xafiisyay ku leeyihiin, kuwana xafiisyay ku leeyihiin. Waxay kulmisay Mareykanka iyo Iran ismaari karaan halkaas labaduba way ku wada sugan yihiin. Haddana wuxuuleba Mareykanka ciidan la ka joogo wadamo badan adduunka mida oo is arki karin yaa mataqaana halkaa joogay.
waxaa ka mid ahaa nimankii Taaliban xafiis baasha uga furnaa Maraykankana xafiisii safaaradda uga furan matqana ee Qatar saas ay tahay way wada joogeen colna way ahaayeen haddaan marka se ku suurtagashay barnaamij gooni ah oo aan si fiican u falanqayn doono yaa ka samayn doona marka dagaalkii hadaan u soo laabano ilaa iyo hadda nimankii yahuudda ee garabsanaya Maraykanka wax horumar ah dagaalku way ka sameyn la'yihiin oo markay hor dhaqaaqaanba gadaal ba lagaga imaadaa oo dhufayskii ay ka soo baxeen yaa loo doomaraay baasha ay ka furataa xaafada dhowra iyo isku day inay galaan laakiin way u socon la'yihiin jabiri dhaafi la'yihiin iyo meelo lamid ah waxaa weli dagaal xitaa uu ka socdaa beyd xanuun oo uusan dhaafin oo arkaynay mataana taangiyada la gubanayo la gubayo marka waxaad garan kartaa in nimankan xamaas ay ku taagan yihiin wada saxa oo toosay ku taagan yihiin nimankana baadin ay ku taagnaayeen saa daraaddeed in ilaahay mataa nimankan garab u yahay ayna guuraysan doona waa mahadsan tihiin intaas aan kusoo koobaya khudbadda xasan nasrallah qayb ka mida mahadda soo qaatay qaybihii ugu badnaa way dhiman yihiin weli khudbadii dib u dhegeysan doona waana iyadoo tafatiran ee insha allah soo gudbin doona maayad muqaashir garee saatinna la wadaagay